waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa muuqaal sharaxaya markaad adigu iskarantiilayso. haddaad qabto cudurka gurigaagana aad ku karantiilan tahay, waa sidaad u badbaadin lahayd adiga iyo dadka kula nool. dhammaan dadka ku wada nool guriga waa inay si taxadar leh ugu dhaqaan gacmahooda saabuun marar badan maalintii. waxaa lama huraan ah in qofka jiran uu ku jiro qolkiisa. waxaa lama huraan ah inaan lala samayn wax xiriir ama taabasho ah marka cuntada loo geynayo, loona dhigaa cuntada albaabka hortiisa. isla markiiba weelasha uu isticmaalay degdeg ugu dhaq mashiinka weelka lagu xalo heerkul aad u sarreeya ama biyo aad loo karkariyey. dhammaan meelaha iyo alaabooyinka uu taabtay qofka jiran iyo qolka uu ku jiro agagaarkiisa waa in si degdeg ah loo nadiifiyaa, ayadoo lagu nadiifinayo jeermi dilaha reerku isticmaalaan. si taxadar leh oo wanaagsan u dhaqa gacmihiina. marka qofka jirani uu ka soo baxayo qolka waa inuu afka ku xirtaa maaskaraha af-xirka haddii uu haysto. haddii aan la heli karin maaskarahaas af-xirka, mar walba waa in loo jirsadaa ama uu u jirsadaa dadka kale fogaan ah 2 mitir. haddii qofka jirani uu aadayo dhakhtar ama dhakhtarkiisa uusanna haysan maaskaraha af-xirka, waa inuu dadka kale u jirsadaa fogaan ah 2 mitir. waa inaad ku nadiifisaa musqulaha ama suuliga jeermi dilaha marka la isticmaalo kadib, tusaale ahaan jaavalka biyaha ah ama noocyada kale ee wax lagu nadiifiyo. waa inuu qofka jirani u nadiifiyaa gacmihiisa si taxadar leh, kadibna si degdeg ah ugu noqdaa qolkiisa. haddii qofka jirani uu xirnaa maaskaraha af-xirka, waa inuu isaga bixiyo sida saxda ah. markuu iska bixinayo maaskaraha af-xirka, waa inuu ka soo bixiyo dhanka dhegaha, waana inuusan taaban qaybta bartamaha ah ee afka ku aadan. kadib markaad iska bixiso maaskaraha af-xirka ah, ku rid bac balastig ah, kadibna ku rid meesha qashinka oo xiran. qofka jirani waa inuu qolkiisa hawo badan siiyaa mar walba sida ugu macquulsan. si degdeg ah ugu rid meesha qashinka lagu rido oo xiran xaashiyaha lagu diibsado ama lagu tirtirto afka iyo gacmaha. dharka la dhaqayo ee qofka jiran waa inuu ku rido bac balastig ah, afkana ka xiraa. si gooni ahna loogu dhaqaa heerkul aad u sarreeya uguna macquulsan. in la tixgeliyo laguna dhaqmo shuruudahan way fududahay, laakiin haddana way fududahay in la halmaamo. waxaa muhiim ah mar walba in shuruudahani indhahaaga hor yaalaan. sidaan oo keliya ayaa looga hortagi karaa inuu yimaado cudur ama infekshin kale. haddaba waa sidee xaalku haddaan si keli ah u noolnahay? gurigaaga ama hoygaaga joog, caawimaad ama kaalmo weydiiso dadka bannaanka kaa jira. haddaad kaalmo u baahan tahay, taleefon ama fariin qoraal ah u dirso saaxiibada, qoyskaaga ama eheladaada, balse xaalad kastood ku sugan tahayba waa inaadan la kulmin. ugu dambeyntiina, waxaad warbixino ballaaran ka heli kartaa www.ofsp.coronavirus.ch